ما يا سومالي ما تجنين انت سومالي سومالي هاي marka in maadaama wixii oo dhan ay saa isku wada bedeleen dacidiis bedelaysan anagu kama soo horjeedno hay in hadii dawladda Ethiopia ay Somaliland taageeraysan ama baas waa okay hay marka wax weeyaan meel walba sideeda ay ahaan jirtaa way ka tagtay ma fahantay hay dadka isku haybadu ma ama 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 oromaa dhex degan ama oromaa dhex degta halka soo dad isku midoon ma warwaal usug wal hadli ibraahim hay waxaana misal ay bilaad ugu isku midii ay aanu markaan dhalanayna wax aan qaanay uu guri ayo soo jeedo reebe lama garatay wax magaca abaha uu la sheego qolaba jirin hay sidii imka ki ku soo koreyad kulahayd maxaa ku baray waxan markaa wallahi waxaan jeclahay in nation la iska noqdo is federation iska noqono kelil aratiya kelil five iyo dagayso warowumo waadu waa warowumo oo dawladda iyo warowumo oo dawladda ay u badii sheegaysaa moobta waa saas dalaadu kulli meesha ku dhalatay waa ciyaaray ciyaar dalada jugaasay jumaa dubaati warowumo bar waru jirri warowumo warowumeedii warowumo taanu shanyin tan yuun da ciyaar tibayte ega warowumo warowumo warowumeedu cinaanta ka mootum maate Soomaalilaante cinaanta ka suno dadci abbaasani irtaa u jiran sani hay enu kha enu il mandaga sadimi saden il mandaga jarso daga nole daga fi hume daga mi hume daga saden kanami e akas isan dir janutis daga jan daga e daga daga ifad lofti lofti naga wariya bal naga am sumiyo somali am lofti naga yabanu naga daga isa daga isa daga isa walaashay eg eg adu waxana dir la leeyahay dagay u taqa orama dagay u taqana daga markay orama tiraado iyaguna dirbay leeyahay daga u yaa tahay wayan darso daga hume daga fi nole daga darso la tan faan orama bayne jirtaa kasi si aad u mikrofoonka loo qaybtay waxa uu saxan ku soo weynaa maxaa jira caafimaad ma jiraa miyadeer war haa naga jirtu daa daa gacmo ay dhigo naab sinim jignaagna nin kanab ay aram xalal maxalal degdegay degdegow xasiiq ba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tartar luqadda soomaaliyeed international ee noqotay ma sha Allah adeeb orma ma taqaana ina ay ku hadleyso ina nilhow adu luqadda soomaaliyeed luqadda soomaaliyeed ku hadleyso kulka leedahay ma hubta hadalkaas inuu yahay oo orma ma hubta hartaadu ma afaromo iyo Soomaali waxa weeyaan aan akam tasa waa iskumid hay ku soo caayay akam marka adiga leedahay aan waxa leeyahay marka leedahay meeqa edu yaa musoo kuwa musnaa edu yaa musnaa marka adiga leer conference leedahay meeqa waaye meeqa waa imisa way afaromo hada doonays ana ana daa ma hal erimada wariya saahib dagaysi saahib halkee ka soo jeeda saahib aniga waxaan ka soo jeedaa ena silabo bena sheeg afki silabana ma kuma wallahi qobillaahi oo talaahi hooyada silabo ku dhalatay aabeen wuxuu ku dhashay hawaas weene aniga na qoryooni ku dhashay qornel aad raaga ay dalay digtigo ilaa iyo gaaris waa dhul Soomaaliyeed halka waa hadda marxuunka ina adu marxuun Soomaali wax Soomaali la dhaama jiro dumayda adiga Soomaali ma tid adiga Soomaali ma tid laakiin anaga Soomaali waradu Ethiopian ba tahay Soomaan aniga Soomaali ahay ma Ethiopian ba tahay ma wallahi maasha ku dhala dulka aad ku dhalay dulka aad ku dhala saaxib dulka aad ku dhalatay waa Ethiopia nin Ethiopiana tahay anagu dul Ethiopia ku dhalay waa hadba ma aad ku dhalatay Ethiopia aad ku dhalatay Ethiopiana waa haye ku soo raa Ibra Hassan BBC assalamu alaykum ahmedo alaykum assalam waxa la yidhi ee maaraya Ethiopia abuu Soomaaliya iyo Ethiopia Ethiopia abuu labadiiba wadiga arday waa laba taaglaan hay go go day hay
marka Ethiopia sidee loogu diida waayay iyada badda xas marka ay iyagu biyeedii ay ku haystaan ay makaabayda la isku haysta iyo shabeelo iyo jubada soo Ethiopia male hay weeraro koro biya qaraar ba ka sheekeyay biya macaan ba Ethiopia u geysa hay kama haras hadda marka nafsi ba shaqeeyay waxaan ma maqli jirtay adoo halkii lagu galay ay u qoray carruurta ka leysa ninki caabaas haddii Ethiopia soo noqonay aan insha Allah wabiyash wala leexin doona ma aragtay mar la leexiyaba aan marka weligeed waxa la duqsi maroodi waxba ma yeelan leeyahay dushiisu iska fuulay ee toogowa maroodi waxba duqsiga meelaha meer meereysan ee marka dabada ku xuu ku soo dambayn fuudku buu ku gacay aadiyan ya aadiyan marka waxa leeyahay salaanki ba thank you aadiyan bama aadiyan bama tanta aadiyan doon raage ay ahmed oo arabiya oo salaam raage salaam wa laga qaad dootaadum maxaad ku shalayn taasa ayagu wax ka soconayna dood hagaagsan ma noqonaysa nin baa jira la yiraado meegaag la yiraado hawiya doodis way iska fiican tahay una naga soo horjeeda haddana doodis way iska caadi mana tuuro qof caafimaad qaba kulku yahay qofku oo ma aragtay dadka la doodi kara dooliyo nadiif keenin kara lama taabanayo baadigis ku soo hay okay ortaniyo Soomaaliya iyo Itoobiya waa wadan jaara sax shacabka labada wadan ku noola qolkii ma taqaana caadifada laga reebo ma kala fogo shacab ma wax isdiidan I know waad waa xukunka iyo kulshiga isdiidan haa anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan qolka caadifada arrinkaas ka dhigo anu waxaan aaminsanahay bahasha inuu la aanbaday ninka la yiraahdo Ahmed ma abi balanbad mise xasan sheekh balanbad sidoo balukaad okay halka ay joog sidoo la aanbaday ii sheeg wuxuu la aanbaday oo ka soo dhigtay kulka caadifada halka iska dhigo Soomaaliya oo wadan madax bannaan ama ha xoog badnaado ama ha tabar yaraado ama ha burbursanaado ama qabiilaha ka jiraan waxaas waa anada kiis Soomaaliya waa wadan maxay baa tiri waa wadan xor ah hadalka xasiiq bad ku xilaysa waa wadan xor ah Soomaaliya wadan Soomaaliya wadan xor ma aha ana ku sheegay inuu xor ahayn ma yahay horta fiiri Ahmed Soomaaliya wadan xor ah wadanka xorta maxaa u taqaana sub walaashi horta ni adduunka saadab tiin wadamo badan baa burbursan ama dhibaatooyin iyo konfarta gudaha ka jira war Soomaaliya waa fail state ma xorha odin Soomaaliya is the fail state ma maqashid dimiri adu dadka inay la xaburiyo ma amalka mid kale cilmi laga dooda hadaa doonaysid in de meeshi la wada hadlo waxa kale wax noqonaya de iska caadifad ba noqonayo ma hawaa waa dadiga warinta ka waran ma hawaa waa gan qata ma sida adduunku u fikiraan ka hadlaya adduunku sida uu fikiro adduunku wuxuu leeyahay Soomaaliya is the fail state ma maqashid ma maqal ni horta state qolada xukunka joogta waa state-ka oo maarte wax kala dameen iyo dawladnimo iyo madax banaani midna baan lahayn ba fail state la yiraahdo haddana afigris marka idigiso marka abii halka uu la macaamili lahaa dawladda dhexe ka bedelkeedii dawladda dhexe ah dawladda haajirta walaashay please nadiif please moodi ragal aniga iyo wiilka isku hayda dhageyso dawlad dhexal wax dhexaad sheegaysa halkay jirtaa dawladda
واد ما حسيت ما دولت حا أرتا اللي جيسو وحبا كوشا جي وار أحمد مدوبة مك أجاك أحمد مدوبة مكتكي داني مكتكي بور قرب أن لفت قرين مكتكي عشان تيبا والا قتكي يو حكما ما دميرو كو حكما ماشي اللي جيسو حبا كوشا جي نكن أبي اللي جيسو وحبا كوكاسن تدوجب هذولو انترنشنال وحبا كوكاسن لا يكون كاسناتي وحن كوتورة واحد إذا درد أصلا كوتورة يا موقتي سومالي وحن كوتورة ما تكتر هاي وحيو دمبا وي في القروبين ما هي أبو حوز بحفل سومالي هاي كوتورة سومالي دين أحمد أبو خسرام يا لمهاتين ولا يمقل يا سماع سفي يعني نيوم تذكري هداك واحد نيت قلبي لا القرآن كو أخري قاف نتا كو أرد ما قرأت هاي قد كهذا ما أصدق واحد كو أخري صو إلى أي قلبي قوي ده وكان قاعد وادم وين هذه يد يجي أبا في أورو أبا في أورو الفك أبا في أورو الفكات ولا أبا في أورو الفكات هاي نني بيرتي وسقي سوماليا يا سامالي وسكوين وأنا سمعت الترحمة لك بوقت هذا ما أنتوا هاي النيوز الدولية تري مليون قفة سامالي معلو صوفا صارسا هاي يبي الآن صح هذا كبير كبير كواجهة النيوز الوقت كبير كيس لويني دبنتا هذا هو فيل ستيت ده يجو أك يجو أك يجو حين عيانو سامال لان هرمر كذا يا سامال وانا جيد انت هنا عيان وانت هون واحد كلام معه يتوبي من هنا عيان بدوزة يتوبي من هنا عيان مبتدأ لما كان قلبي يقول لي الحب قادر ما يعني لكن هذا بقول شيء ام او يو كمانه يتوبي سعري ومرتيات كي لو سعى وحكو تالي وحنا هشيش كان لا قالني سومالي لانتي لحدنكي صح صح لحدنكي كو قوتنت الشروط العالميه يان لك سومالي لحدنكي شروط عالميه لهيد شروط دد عالمي انا يو انت يالا ايغت كو يالا ميدل افريكو يالا xidada diin kara la istiisin kara baa aadiya ama boodo ku noolo wax dara Soomaaliya raay ama xitaabeed ku noolo ee Soomaaliland baa tan ku qasban tahay sax talabaan marka laga yimaado Ethiopia afkeeda ka cadeysa waxay tiri war anigu niyo qaranimada duweed iyo taleed ee Soomaaliya kuma had gudbeyno laga heshiiska Soomaaliland Ethiopia Soomaaliya uma taala taa waxay cadeynaysa sax Ethiopia waxa la garanaysa waxa la yiraahdo Soomaaliya iyo waxa la yiraahdo Soomaaliya ka taqaan adduunka been looma sheegi karo haye magaratay haye Soomaaliya ma qorto laga hadlo waa maanta waa UN treaty yani UN ta gacanta ku haysa haye idma Ethiopia na jooga magaalada Muqdisho fiila Soomaaliya lafteeda haye dadku ku asay naciibiyeen haye idma shaashayo kala jooga haye oo u harsan iyo dulinimo waa u dhamaatay magaratay aad iyo aad taa marka laga yimaado MOU yiin waxba ka soo kordhay صدح من حوينه وكرجي تليالا السياسة فور كي ولي دور شكري يسيسي ومن حويني هلا لقاطي كل حق ورعي أي حزب حبس كل هيسة صح وعدوا أه وفلسطين تقصر له عنا الغباء بيجي يسقوا هرمود كي هينك بابيع يعنيها يا فلسطين أردن هذه هي إن إريتريا مادين هذا إريتريا أسمراء أي كسب بقول شيء كنا غالبا كقول حبلا كهر مرسل هذه سببت وجي مادين وين إيطاليا لا تعلمان سمال وش كتير لكن مش حول ميالان وهي قبل كذا المجد هذه إيطاليا نقول إيه كلام ما تقولات كله تيكرا صح يتقال دمشق هذه رئيس ماليا مساكين تقول تيجي بركياش الليين وان تعلمان إيطاليا لا تعلمان إذا كذي تعلم بقول تكمل لي أود اللي هذا لا تعلم سيادتي كلامه هذا بإيطاليا سيدنا أطلق أي قدي يسق عن سكان سيارة بردية وحنا نجيب قلي أنا جو حنا راه سمال الله تقال هذول دعنا سمال لان هري هري كقلي بدنا عنا عليه قال دايو مع اليهود باسين أيام خبر إيما إيما كرت خبر أبدا أفتح السنة أي واحد سمال يلورين تي اليهود مس على كود إيما دخلوا ده صح على هذا مصوري كران إلى هاي الروج جاي صار الروج جاي قال له الروج جاي دم صار نوريا يتوبين وإيما نسب بدن حسب العصبة كيني دورا أبا كديم كيني دورا وإيمان الساعة كوبية عبا رقو كوبية عبا عادي يد أبحمو علانو حكامة تدالي لأنه مضو حكا حيسا عادي يد وراك وراك سومالوين قعنت هذا سكين جيد قفل سومالوين لو أنا كما سوقباني سومالوين يوحد شيء اسمه كرمي إن إيقا بحا ماشي إيقا بحا وري عادين ماشي إيقا بحا ماشي وليس بادي قصارتين إيقا بحا
mid baad report baan yaa report iyo waxbu soo qoray waan blogay aan iniguna baxa ha hadaa waxa soo qortin waan in blogaya anu Soomaali weyni waxa akhrinaysiin ma garanay kolka meeshan hayga cusleenina aniga odaygana iska leh anagu caadifad iyo balaay kama hadalo wanaagaan ka hadalaa hadaa horumar rabtaan waad ku soo biiraysaan aan ma aragtay oo ma aragtay horumarka qaadanaysaan qahr iyo dagaal geeska Afrika aad way ka daash habad iyo dil way ka daash allo baaye peace ade geeska Afrika ku baaye peace buu u baaye biska ma yeelayna oo waan dagaalamaynaayo herar iyo awash aniga alo sheeka baba meesha la suuji ku soo caay safiir waxaan ku yiri nabadgelyo loo baahan yahay dadku waa inay isdhex socdaan waa inaan international samaysano waxa weeyaan u dab ay shidaan imika taayadan bay dab ka dhex taagan yihiin oo doonayaan inay isku kaayo diraan oo reer iyo qolqolo isku kaayo galiyaan cidii ka dhageysanaysa nasiib waa siyaasad waxaasi marka forward baa loo baahan yahay in horumar la gaaro oo maxay haytay Somaliland independent ay noqoto ayaa la rabaa insha Allah marka in waxaan dhihi lahaa inta yare doorashaduna way iska dhamaanaysaan umaana wad haddu ka yimaadiy adduunka kale iman Soomaaliland waa muqadas way jiraysaa wayna jiri doontaa Ethiopiana waa gacansaar baanu la leenahay wax dambe colaadaya wax dagaalo meesha ka soconayaana ma jirto way dhammaatay sheekadaas kelinku hadduu Soomaaliland soo raacayana soo raaco adii kalena dhirka ha u boodo aadiyad bama tidoosh aadiyad bama oraa muxuu ahaa Axmed Nuur ay Axmed waan ka baxay maal kalaan ku soo qabanin badan baa raadiskaaga okay okay thank you follow up follow gori waraa Axmed Nuur waraa soo codkaaga hagaaji Axmed hadda ku soo maqlaa hayi ku soo hayi magaaladii Addis Ababa oo nafruuti adduunka dhanaysaa ugu soo qulqulayso kullay aanu baa ka hadlaa adu adigii magaran saaray yiraahdo halka maanka lagu dhawaaqo ma ka hadlayaa heshiiskii baa lagu dhawaaqayaa aqoonsigii Soomaaliland Soomaalilandna wafdi bay dirtay oo xaqiiqa waxa weeye farxadda iyo damaashaadka halka iskaaray ciidamadii Itoobiya iyo waxaan ku dhawaaqay kor loo ridayo diyaaradaha dhulka dhigayna waa la wada diyaariyay meeshii kala fila Soomaaliya xaafad diyaaradaha Xasan Sheekh xukumayna waa la soo qabanayaa hawlgalku meel daran buu ku socdaa meel aad iyo aad u daran bay Soomaaliya ku dhacday hawaale Xasan Sheekh qodayay waxa weeye hadda un bay ku dhaceen dadkii kolle Kenya ku socdaan ama Itoobiya waxa weeye xaalku ma degana Xasan Sheekh labadii dictator ee uu gacanta saartay waxa weeye gacmo dhiig la ku eeg doonaa iyo la dhahay Itoobiyaana masnaanba wax ku fulisaa ciidanka dawladda la socdaa kulli meesha maraya ilaa meesha kama doos baa marasa marka waa la soo aftiraya ninka Xasan Sheekh warbal barnaamijka shaashada garaaca ee wabiga lixdankiinaas hal mar sheer garaya barnaamijka shidaalkiisu waa weeye qeerta iyo shaashada iyo magarana saaray ubaxa iyo waxaad ku daadadinaysaan ku soo jaljalaca nimankaasi waa inaga soo horjeedaan aqoonsigii baa lagu dhawaaqayaa ilaahay ay noo rumeeyo ku socdo sheer garaya shidaalka barnaamijku waa weeye waa sheerta iyo shaashada iyo madrasa gaftiga ku daadiyo meesha hagaajiya aadiya bama tataa Axmed Nuur anagu ma arag kul salaam aleikum ku salaama walaal salaam aleikum haa aleikum Soomaali weyn miya haa walaal iska wararinaada wala fiican yahay marka meesha maxay eday qof aan fikradda Soomaaliland inay jirto doonayn in masoo gali kara oo Soomaaliland ara Soomaaliland inay jirto ninkaan doonayn meesha muxuu ka qaban baday de marka qofku muuna lahayn in Soomaaliland ma anigu ahay reer Soomaaliland baan ahay Soomaaliland ma aaminsanay marka qofku muuna aqalka ka yeeshay dhageyso walaashe haa warso qofka aqligiisa ma loo ogolaynaade ee aqli maaha waxaasi wax reality aan ka hadlaynaa wax baan maaratay beenbeena kama hadlayno hadii aad Soomaaliland ogolayn de qolkan buu waxaad ka soo doonti waa khald waa qolkan Itoobiya ma ogolaataa tiraadid qolkan kama hadli kartid hadaa tiraad Soomaaliland ma ee Soomaaliya ee waa weyn Soomaaliyan ahay hadaa leedahay fikraddaada dhiibo oo waxa Soomaali saad ku tahay sheekh iyo meesha aad ku dhalatay sheekh Soomaaliland baa tahay Soomaaliland baa tahay Soomaaliland u qaado maxaad rabtaa to maay
ايه نعم ايه يا دوام حمو واحد قبا بريرتام دوام سيدي
يا سوالي ملك السجود صاحب الله ما قالت وحرام الله تعالى ودولت وحاسس الشيخ بس حاسس أدوس كتبه واستقاع صاحب ويه عزق وين تجي تعمل سكويس عزق وتجي وكل اللي هتقول هذا يتبي وين صاحب الله معها أما شعبك أرمية الله معها دتك سواليات وصاحبات ووالها ودتك شتى oo asal ahaan taariikh soo jireer ayaa ka dhaxaysa adiga Soomaaliland waxa la leeyahay FIFA hajirto thank you Zara adiga waa soo galay sheekhi hawiya soo galay fadhigan uga sarkacayna waa weey sheekh meegaag salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullah meegaag soo dhawum soo dhawum insha Allah hajka ku dareena adiga la ilaado حاجك أدنى تجانو وور إذا دافن كذا ونقل كلني شيء كلا نقل لي سام ذي حاجة إنه شاله وذاكي شاله وذاكي وذاكي شكل كريات لا تدتي ما أنتوا عبدون تام مسكيد وتوقع تان مولني ما تام مسكيد بقى مسوا غوري يا ذكر وإيشي وسكلا ويجي مرات ورما هايشي هاي كوسو هاي نقدر داف حاجة حاجي وحاو كذني وذاكي أذكر وذاكي أذكر ما ركتي ناسمرة واقي تجي ما توقف لا بلود وانا قبتي إذا ما إثيوبيا هنا يكون بحان هذا يكون بحوايان وير عري الله يان كل كيسين يا إتالك إنت عليك ملية هذا قادر كا thank you فوز thank you إتالك ملية قادر كا أرض إثيوبيا ما هي ساحة لا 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 الله بين محسوس شو قصة ولا كيو والله ما كنا أنا يقرط وحكة قر ميكاغو لا بلوت باتشيجي وردعي سد لا بلوت باتشيجي كنت صنو إلى أنت سومالي لدي سيو أي سومالي دولة ديالا نيسو أي سومالي أن الشباب كات كان سيتو بملو مباحث تاو صنو لو بتشوجي وعلي فردل مسكو عيالي نسوي وابد لا بلوت وبري لا بلوت سوبري بما لو هاي لو بتشوجي وانا أركينا ديسمبر 31 ما حد قبنا يسان أركي كل كارت بديت ما حد قبنا يسان waran waxaan ka maxaa ku xukumaa nin bilaa dawladda tahay nin bilaa economy tahay maxaa ku xukumaa miskiin baa tahay miskiin baa tahay ma sadaqa ku xukumaa dhul waxa ku xukumaa milyaneer baad dhigaysaa ee waxa weyn meegaag and ummada Soomaaliyeed Itoobiya inta banaan dhigta kama tagayso ummada Soomaaliyeed ba ka ilaalisa arkay geysay balaa ka ilaalisa hayay Somalia.
إثيوبيا مرنا أفكي إذا لقى ما هيو ميديا أول دقيس ولا دقيس إثيوبيا مرنا لقى ما هيو هوبان سي إيه هبل بان هوب سي إيه لفت كريم ما هوب سي هل كات كم قشادو والله هوب كي دواري دي بود رادو سوكر يبا هل كات كم قشادو ده بود لا ليه ذا كيرت تب أجا واحد ويان أجا ورق بود لا واحد صويب ستة إثيوبيا كويه دي مرت ميجا قيس نجيس نتني نوين باتاي فوسي thank you ميجا نجيس نجيس نني أجا واحد ويان أديكوا هوية شلي خوبات كنتي أدو قيبي سي دادو قيبي سي خوب كام إثيوبيا كوزي سو أمايا أديكا كنت ماشين كنت أدم بيكان خوب كلو قيبي سي مرهان قاي دهان سو خوب حس الشيخ يوم مرت هوية زي العين ماي ما أوران كرتا إثيوبيا لهاي أو إثيوبيا لك كير. أوكي دعائي سيد دوار تانكوار كودا ميسو. خوب كبود لنا إله لهاي إثيوبيا يا سوسي سيد أوران. بود لنا وحيه ده ماشي دون تكره سودجي مالا كره كسو يبشن كرتا بود لنا كوه ده. لكن إثيوبيا كوه ذين إثيوبيا لكن مكايسا يدولة واحد عاوية لفت كرين يوحن العاوية بود لنا أو روبسيي يوحن سيهاوية هو بسيي يدولة ولي ما أدمغش. ميديا إذا حتى أنا ما أردت. والله يريح شيء فما حتى لو صار يوم مصر كسوقلي. حاسس الشيخ ما مدحويني يا سومالي ما دورتي. سومالي ده دورتي. موسى في هذا موسى سومالي ما هو سامي شكله بتو ملاك سومالي دورتي. كل كله هذا هاي. سومالي حاسس الشيخ ما دورنا هوية دورتي. سومالي هذي دورتي. صوتا كلا يا عدي. ما أرتك وضهاس يا عدي. أوكي كلا يا عمرك فيك. هاي. وبدأ يتوبي نشقي نفسه. يتوبي هذا هذا حق يتوبي يقول لي هذا. أنا واحد أنا مسنا بالرقة هذا واحد مسنا ماشل. دم ما يعك بين هاي سو شيء إنه قيالة. أجاك وحي لقح ما هذا يتوبي أكون ريح. حسن شيخ إسقى ما عرفته بولتك يجرم واي ومد الصومالي عندنا قعدت كودي كاري واي فرماج واقي ومد الصومالي قعدت كودي حسن محل وقريب. سوكر لقي يا أحمد هذا بكتة جي لفت كاري واقتة جي أرخو